بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا وناكسن داودا يالك سودا وهذا برنامج كيني دبك هذا قريب تون وحن كويك دونا دنك إثيوبيا جارهان الديجان نذا أرمي أيه إنه يجي دونا جبهدا OLF OLF جرب كذا هو بيسن كتير تدور كاس لما ركع السنة الدجال كبان كل كتير دولة إثيوبيا هي طبعا قومية ده أحمر هو يدي ودم بيسي أي شف يسي يا الله صور رمي يا إن أي ساك وبري هر الدجال كو قادين حريا إلى هين إذا ماذا من اللي ترجع إثيوبيا يوليبا من اللي شيات كليو بوليس كقومية ده أورمادا حريا سي يا الله صور رمي يا إن أنت هو بدم بعكت مريسي جبهدا سي او ال اف او طبعا هاتن غودها ايثيوبيا لوغه يقانو وناغ شنه ارينتاسي ايي نوغ دونا waxay la jooga jaamac galad oo dabcan soo indheendeyay wararka la xiriira weerarkaasi ay saaka qaaday jabhadaasi OLF Oromo Liberation Front jaamacu OLF xagee saaka weerartay maxaa khasaaro geysatay bismillaahir rahmaanir rahiim markii hore waan salaamayaa gudahan ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogan en salaan kadib نورو دغالكو هورتا ما اها انتا بادن سيدا اينا مغلين ما المهانو دن اما اذو انتي بشي هادا اينا سوار دافتي محانكو دي هادا ايتو اينا قادا ما تيكو يتبنا بلو غيديبا شو هادا سي واتي دي عر عربي ودي او ميلا بادن يوارتي واتي ميل داد لغو لاي داد لغو قبي محانكو دي هايتا بارلمان قيتو بيانو ويسي لكعي ان هادنا ويسي قدبين او ديگا مدا شيشي محانكو دي هادا ايتو Oromada iyo Axmaro ay dariska ka yihiin siiba gobolkan Shawal la yiraahdo yey maxaan ku ilaahday hadana galeen oo meelaha hadda ay ugu xoog badan yihiin ya meelahaas magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Ethiopia iyada naftirkeeda duuleedkeeda iyo hareeraheeda oo dhan waxa weeyaan way ka hawlgalayaan oo waa markii koobaad ee la arko jabhad hubaysan oo duuleedka magaalada Addis Ababa joogta oo baabuurta maartaa ku celinaysa oo baabuurta kontrolaysa oo aan halka maxaan ku ilaahday xaqooda ka dhacsanaya marka ma aha wax hadda bilowday ama wax maanta ama saaka ama xalay weerar dhacay ma aragtay hawshu ay ku bilaabatay ma horta waxan waa wax soo socday weeye marka aynu ka imaanno marka si guud soo socoshada hawlahaas iyo dadadkii ay laayeen iyo axmaarada ay ka qaxinayaan maxaan ku dhahday guud ahaanba deegaamada kala duwan ee dalka Ethiopia gaar ahaan meelaha ay ka hawlgalaan iyo meelaha la dariska ah waxay maanta ama subaxnimadii hore ee saaka ama adigu goor dambe oo xalay ah weerar ku qaadeen fariisimo ay leeyihiin ciidamada militaryga Ethiopia iyo ciidanka liyo booliska ama liyo xaalka loo yaqaan ee qoomiyadda Oromada si gaar ah ama meelo gaar ah lama magac dhabin waxa la yiri deegaanka ama gobolka Borana fariisimo ay ku lahaayeen ama ay ku leeyihiin ciidanka militaryga Ethiopia iyo ciidanka liyo booliska oo maxaan ku ilaahday in meelaha ka hawlgalay saldhigyadoodii iyo weerar ku qaadeen saldhigyadoodii markay weerarka ku qaadeen ee Frim Frika ay u qaadeen malaha ee ciidanka xoog badani meesha ma aanu joogin waxayba meesha joogay baa u saacbada isugu dhufteen maxaan ku ilaahdayto khasaaraha ka dhashay naf iyo maal bale sir rasmi ah iyadana maartayto markii laga yimaado de sheegashada afayeen u hadlay ururkaas oo elf la yiraahdo marka laga yimaado warar madax banaan oo xaqiijinaya khasaaraha dhacay inta uu dhan yahay ma uu jiro laakiin afayeen u hadlay kooxdaasi ayaa waxa uu sheegay ama ku dooday inay laayeen askar tiro badan saldhigyadii ciidankana ay la wareegeen guul yacni weyn oo horay weligood ayna u gaarin inay ka gaareen maaragtay goobaha oo ay weerareen marka muhiimadda waxay tahay in saldhigyadii la weeraray ee ay ciidanka liyu booliska iyo militariga Ethiopia ku wada sugnayeen ee deegaanka Oromada gaar ahaan gobolka Borana la yiraahdo inay la wareegeen jabhadu oo ay qabsadeen maxaan ku ilaahdayto wixii ay ka dhaxleen ba iyo wixii ay ku dileen ba muhiimadu waa inay uun la wareegeen way waxay soo bandhigeen sawirro aad u badan oo meedad askar la xidhiidha askar qabtaan ilaahdo dariskii ciidamada ee liyu xaylka Oromada ee dabcan waaga dhawayta barada aad uga soo baxay dariskii xidhnaayeen askar xidhan oo meeday soo bandhigeen oo badan jabhadan oo OLF haatan aad moodo inay arcarta badan iyo dagaalada xoogan ay qaadayso ee xiriyihii militariga iyo xiriyihii liyo xaylka ay beegsanayso maxaa ay tahay oo OLF waxaa lagu yaqiinay inta badan inaysan dagaal foolka fool aysan galin laakiin hadda waxaad moodaa sida ay wax ku socdaan ama ay wax ku wado sidii looga bartay inay ka duwan tahay maxaa sababay in hadda ay qaabkan u dagaalamaan horta waa runta markii dhinac la fiiriyo oo waa run oo jabhada oo OLF ta ama sida caadadeeda ahaan jirtay
إن ميلها إسك تشوجان أو مواجهوك نذا يأول هراء هانشرين ما قاعد عمك دندات أنت بدن ها أو حيسوق شرين مارت يسبدل له لكن هذا وحويا حد مدة يسبدل إنه يكون سمايين يعني فرشه هذي ها يهول قلنا ذا يهول نقدر قاعد يهذا دي ميلتري ترى كله عيدا كان وعند اللي يروا عريسان وواد وويد قشي محنكو إلى هذا يتو شبه هذا قشي الرج شبه هذا أها هراء معها أنتوا ضبطن عيدا كان وعيدا يسوي شيء اللي يو حيلك أورامدا يو عيدا اللي يراضي غيره اللي هي شيء يو اللي يراضي كله أورامدا هذه عادية هذه لا عيلة يدك هذا اللي دبتي وحي أقدم بأو حياة ما ركتاي تو كبيرين شبه هذا مركب ليه قصب شبه هذا قلي أيا نغاق من قصب كينية إن هولجل كودنا هاد ما أحمد ميل قارا مارتي كو كوبانه وهولجل فربضن أو بلادن أو ديجان كأورامدا إنتي سبضن بنغرقا كود ولا قد دريم يا أو ديجان مدي يعني إن أورامدا إيو أي درس ككو أهاين محنكو لهذا أحمر ذو أي كأهاين قارهن قبل كان شوى ليه لهدو وميلها هاد أي مارتي وجو يتعلق رون هيوي حريرها إيو نواحي مجال الأدسابة سدوا كله مركب نغرقا كان يهوشان وح كاني وحويان وديج عصب بقلي شبه هذا إن شبه هذي هراء ما إن ويسوق شيء قيبهان أما أنت هذي بدنا ويسوق شيء إن يرو مارتي هذا واحد بدنا يرو مركب أوبا تلاقيه أبون كن أسكري وكلي إنه يهين يا كهري لكن حوج هذي ويسوق لين مركب كوي أو أبي أحمد وديار ذا كوي الرئ أو سوى البولاد قال لما يا واحد عي مركب هذا محن كل هذاي موجوده مظهر ذي ذا ها كدا عديجان كأرمضة تاسع مركب واحد عضي الدولة إن أي شعب كيستي فورحن أي أولاد قنتو guriyo loogu galo la laayo dhalinyaradii waalidkii maxan ku lehaayay la xidhiro in ganacsatadii sidoo kale qaarna la dilo qaarna la xidho yaani aqoonyahankii iyo wax garadkii iyo hormuudkii bulshada oromada in si guud loo ciqaabo ya bilaabatay taasi markaa waxay dhashay markaa dhalinyaradii ki xidna markii xariga laga siidayo inuu baxsado jabhada u galo ki banaanka joogayna markuu arkay sidii loo galay saaxiibadii iyo dhalinyaradii khayrkii aha intan loogu iman guriyaha inuu baxo ciidan liyu boolis ah ama liyu xeelka oromada ah oo waxan ka gadooday oo dibkan dadkooda lagu haya qaabili waayay ama ku qanci waayay iyaguna horey bay u sii raaceen in waxa jiray marka dhalinyarada qeyro horey sida aynu u sheegney markii ay xaaladu adkayday inta fanaankii hajalo bacala in hajalo bacala la dilay in xaaladu ha la dilay xaaladu ay maaragtay to meesha fog gaadhay waa tii ay galeen saldhigyada ciidamada booliska iyo liyu booliska iyo saldhigyo kuwada dhalinyaro caadaysan intay galeen waa kuwii degmooyin dhan farinfirka u taagay hubkii iyo rasaastiiba boobay marka hubkii rasaastiiba markay boobeen de magac kale lamayna bixine waxay la aadeen ururkii horey u sii shidnaa ee maxaan ku leeyahay todobkiisu baxay ee OLF aha yey maaragtay ku biireen tababarra loo furay ciidanka oo dhan baa la isku daray hal tababar baa loo furay kuwii jabhada ahaa iyo kuwii cusba iyo kuwii ciidanka ahaa iyo wixii meesha isugu yimid oo dhan kumanaan bay isku noqdeen marka tababar baa loo furay tababarkii bay hadda dhameysteen waa la hawlgeliyay hawlgalkii la hawlgeliyay ayaa hawlahan hadda socdaayay ay ka dhalanayaan ka bilaabanayaan oo ahaa ay qayb ka yihiin laantii axmaradii dadka ahaa la laayay dadkii axmarada hadda waa tiin weeytir la lahaa qof meel kasto ay joogan oo aan ka ahayn deegaanka axmarada hormad waa in axmarada waa inay ka qaxdaa ha oo wayagii deguurayay ee meel walba ka baxay marka hawlgalkani waa hawlgal maxaan ku yiraahdaa ciidankan oo hadda tababarkii uu soo dhameystay ka soo dhashay weeyaan oo ay doonayaan in ay mar walba awoodooda ku muujiyaan ugu yaraana ay rabaan in ay maxaan ku yiraahdaa awoodda dawladda federaalka ay ku wiiqaan ha marka sidan hadii ay ku sii socdaan hadii wax badan ba isbedeliba oo xaaladu sida maartay ma sii ahaanayso sababtoo ah ciidanka militariga ahaa iyo maxaan ku lehaayto ciidamo badan oo liyo boolis oo deegaamadu ay kala lahaayeen wixii dhanba waxaa loo diray xagga iyo takreega takreega loo diray marka halkan fursadana waa taala hadda ay kaga faa'iideysan karaan iyaguna hawlahoodii bay soo dhameysteen marka waxba isku soo aaday ciidankii oo tababar ka dhameystay iyo maxaan ku lehaayto dagaalka ka socda sanadii 2018kii waxaa heshiis la galay dawladda Ethiopia jabhadan OLF oo jabhadii OLF la yaqaanay ayay Daud Ibsa ninka la yiraahdo uu gudoomiyaha waha jabhada OLF waxaan ognahay wali gudaha joogtaa nabadgelyo ay ku joogtaa Daud Ibsa waa madaxweyne ka gudoomiye ka OLF tii la yaqiinay wataas OLF tan kale ee hadan dagaalamaysa ee tababarada soo dhameysatay ee dadka gumaadaysa ee xamaarada leenaysa military iyo liyu xeelka weeraraysa xagee ka timid maxay sa labadan OLF kala duwan yihiin maxaase ay u keeni karaan oo khatar ku waa nabadgelyada ku jooga meesha ka timid horta waan ku sheegay oo qayb waxay ahayd ciidankii hore ee jabhadii OLF oo haray
إيوه وأن كل كوري ما يجلس قل وأن ما هالشيء كده قدومي إلى هاي لكن كمان قنعن مرك توك كمان إيه ما نبى كمان إيه ما نبى ماشوا دي بس كتشو جينا وحي تيجي وتقبل دهن وحي صاحر هي يوم صاحر مرك اللي وحو خيارية هاي الموقت هاي نكي روانو لنتنا وينو دور كتشو نكي روانو نول عضنا مقالو إنك هذا اللي لي أنتي مرك الدور ككوهر داي وهو جامية سماستي يا إسباب لي يا شرتي وين باب لاينا يا شرتي تذكر لك حيي يا دمبة يا أقول تجي ماشى مرة اللي هجروا للدين ها ها تدخل لقحية أما قويها أما أسكر أما محاكم كل هذا يتو عد كستو أقربصة النظام كي محاكم كل هذا يتو قابك وهاول قلي يا ماشى بوحسي تاب رايد لما يستين وهاي كليهين هدي أنا وسوق قد بو وهاي كليهين ده نمنو وأنا ماكى قلي وهاي كوك قلهم ب ومحاكم كل هذا يتو وداود إبسه جامني oo waa kuwa hadda maxaan ku yahay haday wax jira ma aha ba hadda meel joogan iyo meel ka jiraan OLF waa Daawud Ibsawi sida hadda ma aragtay OLF oo kale marka labada qolaba waxa weeyaan weesh way u tageen heshiis difaacana meen gelin oo Ethiopia lama meen OLF xaq iga dhig OLF way hadda barash waas ma waas ku wada mid wax oo dhan ku dar gimbo 7 ku dar een wax walba ku dar qolada dadka oo dhex gashay meen ku damcayay urur siyaasi oo xoog la noqdaan oo weyn leef hadda banaanka dagaalamaysan ma jir waxaan ka hadlayna waa ha waan qaybna dagaalamaysan qaybna ku jiro kuwi gudaha galay baan ku yiri waa sida aan lafti gudaha gashay oo waxay ku galeen iyo waxay la tageen iyaga garanaya Daawud Ibsa waa maxbuus guriga ku jira haduu oo alaf yahay iyo haduu kaliigi yahay ba laakiin magac labada way isticmaalayaan soo ma tii duurka joogtay tii gudaha ha nool wahda oolf u yahay okay maxaa dhibaato uu keensan karaan marka kuwan dagaalamay maadaama magac waa waa kala mabda ba shaqo isku maleba shaqo iyo shaqo laakiin maadaama isku magac wataan kasto tubiye la heshiiya jabhadda hubaysan ee dagaalamaysa cadawgu ula mid yahay waxaan ka hadlayaa dhanka dawladda Ethiopia iyo Abi Ahmed marka la yiraahdo yeesan caqabad ku noqon karaan marka xumaynayso marka ku xumaynayso ha marka ay rabto inay ku xumayso oo ay aragto inay yar maartay xogaa dheereynayaan laakiin nin dagaalamay iyo nin aan dagaalamaynin ninkanu nin soo galay oo wuxuu ku soo galay isaga yaqaanay intuu soo galay ku qancay nidaamkan iyo inuu siyaasadda wixii uu xogga ku raadinayo iyo qoriga inuu maartay qalin ku raadiyo goostay weeyaan isaga iyo ninka marka qoriga wata waa birimi kale yihiin laakiin dawladdu hadaba uu xiran yahay de maxaan ku yiraahdaa ayto Daawud Ibsa waa maxbuus guri ku jira saaga telefoonna looma ogola baabuurna oo tago islaamaha baa loo ogol yahay suuq inay ka soo adeegan ciidanna salig guriisina salig military weeyaan ba waxa degan ciidan koofiyad casa haddii ganba oo maxaan ku leeyahay tartan islaan laho maalinba maxaan ku leeyahay ay guuta fariisata marka yaani isaga iyo marka kuwa dagaalamaya shaqul iyo shaqo isku maalahay laakiin siyaasadan kale ee uu kamid ka yahay ya markii laga yaabo inuu maartay la yimaado filimo uu la yimaado oo xogaa carcar uu kiciyo ama mucaaradad yar maartay xanuujisa kuwan uu la yimaado ya ha waa lagu qandhuufan oo kuwaas aad ka timid baaladihi oo kuwaana adaa diray adigana halkan dagaalka wadaa kuwaana halkaas ay dagaalka wadaano isasaarun baaladihi oo aad dariiq loo mari karo weeyaan laakiin oo naftu ma laha dariiq loo maro oo maxaan ku leeyahay halkaa loo mara ma jiro laakiin waddii waxa aragtay la iska xirxirnaa iyo kalbe aad iyo waay ma aragtay maalmo bilay mid baa la dhacay xalayna oo maanta mid baa la ma aragtay eriyadeed aan lagu hayo yani heshiis difaaca looda midna ma garin heshiis difaaca oo ay Ethiopia kula doodi karaan oo ay Ethiopia maxan ku dhahay isaga dhicin karaan oo ay waraaqaha kalba la soo bixi karaan mayna garin looda marka waxa weeyo mid walba midna xaq uu maxbuus ku yahay midna markii rabaasna waa la xiray wax saasad u sii buuran way bahashan marka qoladan la yiraahdo OLF ama onaction hadda loo bixiy onactionadan ma iyaga la baxay mise dawladda oo bixisay muuji waan u maqlay anigu ma inay iyagu bixiyaan iyo in loo bixiyay anigu ma kala aqaano sababtoo ah waan anigu OLF ma aan aqaanaa ay onag iyo waxan kale leeyahay onag tan iyo waafal lafta onag loo dhinjiray waaga hore onag wax kale weeyaan baan u maleeyay muuji waa aan kulli wala sheeg jiray moogaa hey waagi hore laakiin waagi hore OLF ay OLF ay dagaalamaysay ee hore ee OLF baa sagaal shamaadki OLF tan waxa loo dhinjiray onaag ba halkan martay markii OLF ma meesha OLF ba martay leh ma hala Oromada ma anu haddii meel mareen oo meel Oromo joogtan aan waligeyba ma arkin ba kaana ag dhawaani hey marka mooji hadaan waxa la laakiin anigu OLF ma aqaan waliga meel Oromo tagin dhamaad ma hadii meel digin gaari iyo waan ku maray oo dhulka maxadir dhow iyo meelo meelo buu joogan laakiin dadka Soomaalida iyo cudud kale ma ma tagin ma tagin meelaha ma arkaan meel Oromo iyo Soomaali ay wada digan yihiin ha waxay ugu dhawayd Baabili
والله إني وحمد نسكت له ود بدي كله هؤلاء أسكف ربنا أو عصبتنا وانقدين شري بعضنا وانسكاها وحول بوان سكاها وحيال فربنا سكا قوش قوشين صعبتنا وكل شيء مركا يلا وان كل شيء ها أي أوكاها هذا ما زين هاي كم عقل الله يوكا سيا دا وضيال سؤال هذا مو أسكا كفتن هل كأي إنه كل شيء جنين برنامج كان كوبن أنك جاه الله إني شو هذا سي OLF طبعا يدو ساكا ويرك بالارن كقادي قبل كبرانا deegaanka Oromada isla markaasina sheegatay iyadu in ay cagta maraysay ciidamadii liyo haylka ee Oromada iyo waliba ciidamadii militaryga qaybti halkaas ku sugnay ma jiray wax wara oo ka soo baxay dhanka dawladda dhexe oo ku aadan weerarkaasi saaka ay geysatay jabhadda OLF garabkeeda hubaysan ee duurka ku jira intaan markala kulmi doono nabadgelyo